Şirkenin oğlu gagahadlayı iskaşiga nabadgelyada ee gobolada Gebeli, Meroditse, Hew ee Somaliland iyo weliba gobolada kale ee faafal jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay jaamacadda Timcaade ee magaalada Gebeley shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee amniga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo mas-uuliyiinta goboladaasi waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkani maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gebeley iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliland iyagoo tilmaamay in uu yahay shirkani mid lagu xoojinayo iskaashiga goboladaasi isla markaasina kor loogu qaadayo nabadgelyada guud ee goboladani waxaana mas-uuliyiintii halkaasi hadalladoodii ka mid ahaa sayidina maxamed hadaan nahay maamulada heer gobol ee Gebeley Hew iyo qoyi galbeed ee gudoomiyaha caasimada degmada taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qaranka poliiska milatariga asluubta maamulada ee degmooyinka maamulada kastamada iyo imigreeshinka dhammaantay waxaan si kaliya laaba usoo mahadcayo usiimo dowlaha ee amniga qaranka waxaanu si kaliya laaba usoo dhaweynaa gobolka Gebeley wafdiga ka socda maamulka dowlad deegaanka soomaalida ee Itoobiya oo halkan inoogu martay aan martina inoogu noqon doono mudalaba cishaaba waxaan usoo dhaweynaynaa kaliya laaba dadaalmada cishada halkan waxay nooga socon doona shir ku saabsan arrimaha nabadgelyada iskaashiga xidhiidhka walaaltinimo iyo adkeyntiisa insha allah biidni illahi baari waxaan rajaynayaa inuu shirkaasi kugu dhammaan doono si guura haddana waxaan kusoo dhaweynayaa usiimadooda maroodijeex Gebeley Hew iyo faafan iyo jarar maanta taariikhdu tahay 17 bishii afraad 18 bishii afraad waxa hoolkan jaamacadda Timcaade ee gobolka Gebeley magaalada madaxdeysa Gebeley nooga furmaya shirka iskaashiga nabadgelyada ee gobolada Gebeley Maroodijeex Hew ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolada Jarar iyo Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaa waftiga labada gobol ee dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee jaafka ay ka socda waxaan leenahay soo dhaweyn mar labaad waxaan ku soo dhaweynayaa qodobada ku soo dhawaada gobolka Gebeley oo maanta inagu martigeliyey inay isugu yimaadaan labada dhinac Soomaaliland iyo Itoobiya gaar ahaan gobolada Jarar iyo Faafan oo ah ka tirsan dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ortiqaadkaagafuliye iyo kulanka ay noo fasilitay gareeyeen ama ay noo agaasimeen maamulka gobolka Gebeley iyo degmadiisu waxaa lagu soo dhawaadaa ujeeddada magalaha waxa weeyaan qur-aanka idin hor yeelay oo ah sidii loo wada ilaalin lahaa nabadgelyada labada dal ee walaalaha ah guud ahaan loo wada ilaalin lahaa gaar ahaana gobolada dariska degmooyinka dariska tuulooyinka dariska in loo daadajo sidii hawshaasi u suurtagal lahayd ee aynu u wada xanan lahayn nabadda labada dhinac waa maxamed xasan sheekh maxamed shuba magaalada Gebeley.